asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibyaal waxaad kusoo dhawaataan war farxad leh oaaidinidowaaa halka ee bkga facb sulman bukhari iyo ytub nlkygi sulman bukhri aan idinkugu soo gudbin doonaa sheekadii xiisaha badneed ee dhoos iyo dhaxal cashaq ee uu qoray cabdiramaan umarheaaaya qisa fariin xambaarsan arimo badan oo cibqaadasoeh waana dhacdo xanuun badan oo ka tirjumaysa nolosha benleyd ah ee adduunyada waa qiso soo tabinaysa fariin muruge iyo farxad leh iyo in adduunyada aan la iska daba ridin lana yeesin dadka liita ileen alle qofna kalama uusan balamin daciifnimo qofna horumare layaabse wuxuu yahay hooyo ubad ay dhashay aan nolol adduunyo ku ogeyn haddana ay hor imaanayso iyadoo dacdiraysan oo aqoon aan u lahaynhbane isagoon dhalan biyaha badda lagu anqarinayo aabbe aan ogeyn in jeceylkiisi dhaxal u reebay uu duni ku sugan yahay iyo ayeeyo naxdin ceebeed u geeriyoonaysaa walaalo isla dhashay jaceyl isu qaadaya la yaabna u kala dhimanaya intaasii iyo in kaloo kasii badan sheekadan ayaad ka helaysaa ee ha ka cajisin dhagaysigeedii haatanna waxaad ku soo dhawaataan saaxiibyaal qaybteedii waad sheekadii dhoo iyo dhqlibaan wuxuu ku barbaaray nolol rafaad leh hooyo sidiiooq dad ku dhisan nolol murugo joogtaah leh nolol raaxada dunida ka qasan iyo nolol saluug leh aabbihiisii cali aadan oo waardiya garaash ahaa tugo ayaa dishay hooyadiisana nolol kuma uusan arkin oo isaga ayay ku umul raacatay waxaana soo korisay ayeydiisi aabbihiisii dhashay iyadiina waayelnimo ayaa ka daba timid oo faraheedii ayuu ka baxay markii aabbihiisii uu dhintay e ayeydiisana ay gabowday ayaa waxaa kurimadiisii la wareegay adeerkiisii oo shaqadiisu ahayd qabriqode balse marno ma noqon mid nolol raaxo leh soo arkay inta uu ka gaarayay han laaatan jirkiisii liibaan cali aadan markii uu qaan gaaray ayaa deerkiisii dugsi qur-aan ku daray kadibna iskhuul geeyey wuxuuna ku fakaray si nolosha ciilan uu uga baxo inuu waxbarashadiisi ku dadaalo si shaqo wanaagsan oo intifaac leh uu helo markii uu dugsiga dhexna dhammaystay eeu liibaan ku fakaray inuu dugsigii xalana u galo si uu macalin bib u noqdo haddana wayla ahaan weyday oo wuxuu is yidhi macalnimo wax anfax ma laha oo waa mushaar yar yahay sidoo kale inuu kuliyadda caafimaadka galo ayuu ku tamaniyey haddana wuu ka tala baxay oo ugudambayntii wuxuu go'aansaday inuu dugsigii sare galo kadibna jaamacaddu gudbo libaan dugsigii sare ee shan iyo tobankii mey oo ka mid ahaa dugsiyada muqdisho kuwooda ugu waaweynaa ayaa lagu qoray sidii uu cadaduu lahaa waxbarashadiisii ayuu dardar hor leh geliyey si uusan sannadna dib u dhac ugu iman laakiin markii uu dugsiga sare uu ka gaaray fasalka labaad iyo libaan mushkiladdii iyo badweyn uusan filanaynin kusoo butaacday si uu isaga maarayana uu garan waayey taasoo ahayd gabad ay isku fasal ahayeen oo lagu magacaabayay ladan uo jaamaca oo jacayl u qaaday ladan ragga muunada leh ee gayaankeedii ah ayay libaan oo diif ka muuqato ka doorbidday iyada ma dooran jacaylka ayaa u xulay oo ragga kale laayniga ah inta ka indha saabay libaan u farmuuqay isagana mabuusan usoo jeedine wuxuu u arkaayay jasjasiyo inay ku ciyaarayso ladan oo kasoo jeeday qoys ladnaantu hareysay oo aan ka qasnayn waxay danaysay sidii ay hamigeedii ay ku hanan lahayd kuna soo jiidan lahayd libaan ugu horayna daandaansigeedii hore wuxuu noqday inay ka codsato buugaagtiisii waxbarashada iyo inuu casharada dib ugu celiyo maadaama uu ardada ugu firfiron iskuulku ka mid ahaa isagana daacaddu ayuu ka moodayaye howraarsan ayuu kaga aqbalay markaay buug ka qaadaba wax hoogaha lacag ah ayay usoo dhex gelisaa isagana shirqool ayuu u maleeyaa oo maba isticmaalo lacagta baahi kasta oo ay u hayso manuusan su-aalaynin sababtaay lacagta ugu soo dhex geliso buugga ladan waxay la tashii jaceyl ay la samaysay gabadh ay saaxiiba nafqaybsi ah ay ahaayeen isku fasalna wada dhiganayeen oo lagu magacaabayay nasro sheikh yuunis laakiin nasro markii saaxiibteedii ee u sheegtay inay jeceshahay libaan welibanahay soo loodi leedahay ayay dnaxda la soo xigaartay oo filin waa ayay la noqotay ma adigoo ladan jaamaca ah oo reer barwaaqiysan ka soo jeeda ayaa libaan ka aabihiy si qabriqodaha yahay ee babaritiga jeclaatay waa la hoogay naahooy isduug oo qabriga ii qod isaga laftiisii ku dheh isagaaba qabriyada u qodee dadka geeriyoode meesha ay talo jeceyl oo ay ku qaracdo ka sugaysay saaxiibteedii ay ku kalsooneed hadallo aan u qaadmin ayay jawaab uga dhigtay markaasay intay ku xanaaqday fadhiga kaga sara kacday oo xiriirkii saaxiibtinimo ka goosatay sidaasna ku kala haa jireen waxayna ladan istustay in iyadoo aan cidna la tashan ay liibaan jecaylkiisii ku mintido ladan waxay intaa kadib bilowday in markaa xilliga breaktimeka loo baxo ay liibaan ka dalbato in uu casharada la qaatay dib ugu naqtiimiyo iyadoo sidoo kale shaaha iyo qoraacda baarka iskuulka ku yaala ee ardadu wax ka cunaan u soo kaxayn jirtay kana bixin jirtay iyadoo libaan uusan weligiisii baarkaasi soo eg istaagin shiidnimo awgeed balse ladan ayaa ku qasabtay codsiyo -no dhowr ah oo ay u gudbiysay kadibna uu kaga yeelay sidoo kalena ladan waxay isku dayday in gaariga lagu soo doono xilliga rawaaxda ay libaan hore ugu sii kaxayso laakiin taasi wuu ka diiday oo uuu sheegay inuu ka jecel yahay lugtiisii oo u maalo si uusan kibirka iyo isilweynada u baran iyo isagoo diidanaa in gabadhka darajo saraysa uu baabuurkeedii raaco waase la kala warlaayahay saaxiib yaal waxaa intaa ku eg qaybtii koowaad sheekadii dhof iyo dhaxal ashaq hamoogaan qaybaha kale ee sheekada si aad ula socoto subscrybedha youtube chanelkan saaxiibadaadana gaarsii